xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay maanta laba mashruuc oo kala ah hubinta tayada gaadiidka ee sanadlaha ah iyo mashruuca qaboojiyasha kalluunka magaalada Berbera. Waxaana halkaasii ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka mid ah guddidaasi iyaga oo faahfaahinaya sida ay u kala heleen shirkaduhuna waxa ay yidhaahdeen. Ku soo tartamay laba shirkadood San Medical iyo Dhoola Yare waxa ku guuleystay oo nasiibku siiyay Dhoola Yare. Waxaanu kaga helay San Medical laba qodob, Dhoola Yare uu ka qiimo jabnaaday. Dhoola Yare talaagadihiisii dalkay yaalaan, halka San Medical uu ka sheegay in uu dibadda ka soo iibinayo. Labada qodobba waa lagaga helay. Dee qalabkuna waa qalab aada loogu baahi badan yahay oo kalluunkii aanu muddo badda dibaddeeda sii joogi karin. Wasaaraduna kulli baahi ay u qabto in xilligan ugu soo beegtay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo bogaadiyay mashaariicda sida hufan ee looga hadlay. Waxaana uu yidhi kalluunkeenu xilliyo waxaa jira bad xidhan iyo xilliyo bad furan. Ilaa afar bilood baddeena maadaama cimiladu ay kacsan tahay moosari lama kalluumaysto. Haddii la kalluumaysana ma badno. Marka dadkeenu inta badan waxay ku kalluumaystaan wax toban mitir iyo wax ka yar, waa laash, folfayer, wax ka sii yar, waxaasina afartaa bilood badda ma galaan. Deeta waxa noo soo baxday in afartaa bilood Soomaaliland bilaa kalluun ay maxaan ku noqonayso. Sidaa darteed waxaanu hindisnay annaguna ka dowlad ahaan inaan samayno mal meelo lagu kaydin karo kalluun. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddida qandaraasyada qaranka sida hufan ee cadcadaanta ku jirto ay markastaba u wadaan barnaamijyada qandaraasyada qaranka. Magaca shirkadda waa San Medical Supply. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida sida wanaagsan ee transparentka ee tartan kulan waa tartan transparentka. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waana ugu mahadsan tihiin. Xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogto lixda gobol ee waaweyn ee dalka uu ku baahinayaa qandaraaska hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka. Gobolka Maroodi Jeex laba geerash, Togdheer hal geerash, Buurame hal geerash, Sool hal geerash, Sanaag hal geerash, Saaxil hal geerash. Qandaraaskaas maanta aanu baahinayno 10-ka bisha 3-aad 2019 oo maanta uu furan yahay wuxuuna xirmayaa 2019 28-ka bisha 3-aadna qaadashada ku eeg dhugmadka. Waxaan lagu furayaa gobolka Awdal qandaraaska caasimadiisa magaalada Buurame. Mid ka mid ah mashruucyada ugu fiicnayd marka loo eego silver surface-ka ee xafiiska inta joognay soo marta in naf badbaadadeeda laga shaqeeyo waa mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsanayd. Waxaan oran karnaa sanadkan imika tosonetikaanu galo wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah foolaadka xukuumad ku faanto. Waana soo dhaweeyey haddaan nahay guddi qandaraasada idinkuna soo dhaweeyey sababtoo soo dhaweysa waxa weeye waa badbaado, wax la badbaadinayo nafta ugu qaalisan. Daraasad baanu samaynay maxaa shilalka keena. Daraasaddu waxaa noo soo baxay 3 shay inay shilalka sababaan: waa darawal xumo iyo wado xumo iyo gaadiid xumo. Laakiin waxaanu samaynay 4 eryo oo aan gaadhigan ku gudbi karin, oo ay ka mid tahay indhuh, gaadhi aan indhihiisu shidnayn siduu wado u mari karaa. Waxaa kaloo ka mid ah breeka, gaadhi aan breekiisu hagaagsanin oo marku qof arka aan ka joojin karayn siduu u bixi karayo. 4 eryo sidaasoo injineeradii ay soo saareen, 4-5 eryo kolba wixii loo arka muhiim ee badqabka ku tacalluqa. Qof alla qofkii diyaar u ah hawsha dowladdu ay qabanayso guddidii la mariyey ha ku tartamo. Maxamed Xuseen, Star TV.